Mareykanka ayaa maahanaya adduun lacageed oo dhan $3 trillion. Waa lacag aad u badan oo uu rabo inuu ku kabo dhaqaalaha sii liicaya ee dalka oo xanuunka COVID-19 uu sababay. Waaxda dhaqaalaha Mareykanka ayaa warkan baahisay. Lacagta uu hadda Mareykanku rabo ayaa 5 jeer ka badan tan uu ku kabay dhaqaalihiisa sanadkii 2008, markaas oo dhaqaale burbur weyni uu ku dhacay dalkaas. Baarlamaanka Mareykanka ayaa lacagahan ogolaaday inay dowladdu ku kabto dhaqaalaha guud. Waxaa sidoo kale loogu talagalay nolosha dadka lagu badbaadiyo xilli malaayiin Ameerikaan ahi ay waayeen shaqooyinkoodii. Dowladda ayaa dhanka kale kordhisay muddada ugu dambaysta ee cashuuraha lagu soo xareynayo si dadka culayska looga yareeyo. Deynta guud ee lagu leeyahay Mareykanka ayaa hadda ku dhow $25 trillion. Xukuumadda madaxweyne Trump ayaa la halgamaysa sidii Ameerika ay uga samata bixin lahayd dhaqaale burbur hore loo saadaaliyey. Maalgeliyeyaasha waaweyn ee waddamada Japan, Shiinaha iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dowladaha shisheeye ayaa safka hore kaga jiray deymayeyaasha Mareykanka. Marka laga tago saameynta iminka ee COVID-19 uu keenay, Mareykanka ayay deyntiisu sii kordhaysay sanadihii lasoo dhaafay, taasoo khubarada dhaqaaluhu ay ka digayeen inay weji kale yeelan karto mustaqbalka iyadoo kaga tegi karta dalka saameyn muddo dheer qaadata. Khadar Heybe, Saab TV.